Soomaaliye xukuumadda maanta jirta yaan lagu halayn xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadoo inay garab ku siinayso Soomaaliland duqeynta laascaanood waxaanu ognahay adduunkii dhareecay lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hortaagan yihiin oo leeyihiin annaga xal u wadna waxaanu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin adii shirweynaha soo abaabushay ee soo qabanqaabisay kulanka quruxda badan wiilal iyo gabdhaba ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha barakeeyo rag baa ku jira 2019 qabanqaabadii shirarka dhacayay ka midka ahaa maantana kan qabanqaabiyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin cimrigiina allah idin barakeeyo waa halgan ummadda soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso mid ay gobol gobol ugu kala goodo ogaada soomaaliyeed inta soomaalilan ay goodo soomaalida kale isma haysa doonto haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in soomaaliya ay kala go'i karto qoys walba iyo qabiil walbaaba gaarba u go'i doona taasi ina ma dhaqdo meelna kuma gaarayno geeska afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa maanta soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha haddii xitaa dowladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso waynu ka dagaalamaynaa waynu ka xoraynaynaa waynu suuragalaynaa oo dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada soomaaliya ay muqadas tahay ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa nin baa waxaa la yidhi meel eerigo'ana oan dadku ku badnayn yuu dheer habeen soo marayay habeenkii dambuu guri hooy u soo hoyday markuu soo hoyday geeliyoo la maalay yaa odaygii reerku ku yidhi war nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela wuxuu yidhi war nasiibkayga caawayaan laygu hadlayn soomaaliyey xukuumadda maanta jirta yaan lagu hadlayn xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadoo inay garab ku siinayso soomaaliland duqeynta laascaanood waxaanu ognahay adduunkii dhareecay lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hortaagan yihiin oo leeyihiin annaga xal u wadna waxaanu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin waxaanu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin waxaanu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn waxaanu leenahay idinkaa la idiin dhaariyey midnimada soomaaliya inaad ilaalisaan waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka soomaaliya waad ka soo bixi weydeen haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya halu goynina ma ogtahay in internetka shirkadda golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaasoo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetku shirkadda golis waxay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 81 oo hadda dalbo internetkaaha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba wixii cudur yimaadaa caafimaad la waayaa hawadana cuslaataa markuu qashinku cufan yahay cagahaaga yaalo aan cidina qaadin waa hadal caddaan oo cudurada dhammaantood waxa curiya qashinkee cid miyaanu helaynaa naga caawinaysa qashinka carada tuban caafimaad diyaaro ka caawinayso carawada nadiifaad ku caweynaysaay caafi hadeer u yeero nadaafadu waa cutub iimaanka caynka diinta caddaysay caafi orod u yeero iska yare culaabtiyo qashinka carada tuban haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.